maalima han waa maqnaay asxaab badan ah wixii ii soo dirtay fariimo beela saajiyiin intay ka baxday maxaa kugu dhacay ma nooshahay mise waa dhimatay alxamdulilaah awalan shay waan noolahay ilaahay cimri dheer caafimaad iyo cibaado suuban hana wada siiyo sidoo kale asxaab badan ah wixii i weydiisay beela saajiyiin muuqaalada ku jiray bartaada youtube-ka ee beela saajiyiin official maxaa ugu saartay iyo waxyaabo kale badan insha allah asxaabta qaaliga ah waxyaabaha iyo sababta aan ugu saaray videoyaasha igu jiray maadaama aan safar ahaa waxaan garwaaqsaday ama aan damiirkeygii yacni iiray horta adduunkan meesha laga raadinayo ma jiro waxaa islahay safaraa tahay waxaan wuxuu kugu jiraa aalad youtube ah wax ka baxaya ma ahan waxaa laga yaabaa in aad dhimatid qofka sii fiirsanaya ama sii daabanayo waxaan yacni ajirna kuguma socdo السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أهلا وسهلا أصحاب توكو حرن كنال كي قبالة سيجين أوفشيال السنة وهذا أصحاب تعصب إيه هدى يبصر بيرتي إذا كان السنة وهذا أصحاب تعصب إيه هدى كده يبصر بير دونتو إذا كان السنة وهذا ما شاء الله أصحابته هراء إبو حرناد وان صول لابطي ما لما هان وان كالمقنين ما شاء الله إن مدعا أنا كمقنى لدى يوتيوبك برتا أن كلها هاي بيلا ساجين أوفيشيال الحمد لله وان عافيمات خبا أنا جو عافيمات خبا أصول لابطي ما شاء الله سيد أنا جو عافيمات خبا إن أذن كانوا عافيمات خبتين أرجينا يا إن شاء الله أصحابتي دقالي قا aadka aan u jeclahay maasha allah maalimahan waa maqnaay asxaab badan ah wixii ii soo dirtay fariimo beela saajiyiin intay ka baxday maxaa kugu dhacay ma nooshahay mise waa dhimatay alxamdulilaah awalan shay waan noolahay ilaahay cimri dheer caafimaad iyo cibaado suuban hana wada siiyo sidoo kale asxaab badan ah wixii i weydiisay beela saajiyiin muuqaalada ku jiray bartaada youtube-ka ee beela saajiyiin official maxaa ugu saartay iyo waxyaabo kale badan insha allah asxaabta qaaliga ah waxyaabaha iyo sababta aan ugu saaray asxaab badan ah wixii i weydiisay oo fariimo ii soo dirtay beela saajiyiin maxaa ugu saartay videoyaashii ku jiray kanaalkaaga youtube-ka maxaa sabab ah marka waxaan jeclaystay in aan hadertaan maadaama aan hadeer isku soo laabanay sababaha aan ugu saaray videoyaasha aaladda youtube-ka barta aan kuleeyahay ee beela saajiyiin official sababaha aan ugu saaray in aan xoogo idinkaga taataabto ama xoogo idinkaga sheego asxaabta ku xiran kanaalkayga beela saajiyiin official soo dhawaada inta ku cusub kanaalkayga idinkana soo dhawaada subscribe-ka saara gambaleelka furta leerka sheerka commentiga dhiirigelinta intaba ha iga ilaabina asxaabta qaaliga ah ee qiimaha iyo qaayaha badan aadka iyo aadkana maasha allah ii tabay ama ila socdo oo yacni isoo weydiiyey sababaha aan ugu saaray videoga iyo in aan noolahay in aan dhintay iyo meesha aan ku dambeeyo sababaha aan ugu saaray videoga idin sheegayaa insha allah marka hore asxaabta qaaliga ah sidaad ogtihiin waxaan joogay dalalkaas carabta ah maadaama safar aan ahaa waxaan rabaa sababta aan ugu saaray videoyaasha aaladda youtube-ka ee barta aan kuleeyahay beela saajiyiin official videoyaasha ku jiray badigooda aan ugu saaray in aan idin sheego sababtaas jawaabteedana haddeeraa jaanis u helay in aan idin siiyo haddii aan videogan kusoo dhameyn waayo xataa sababaha jiro insha allah mid labaad waa idin soo duubi doonaa muuqaalka dambe ee xigo asxaabta qaaliga ah videoyada ee ku jiray kanaalkayga waxaa ugu saaray maadaama aan safar ahaa safara ahaa waddankaa joogay aa kasoo tegayay videoyaasha kanaalkayga ku jiray badigoodana wuxuu ahaa video ka turjumayo yacni laba gabdho soomaaliyeed laba gabdho hooyo soomaaliyeed laba fanaan soomaaliyeed sida aad ogtihiin oo markaas reaction ay ka bixinaya ama sida fikirkayga ah oo markaas ila wanaagsanaa aniga aan reaction ugu bixinaya ama aa ugu hadlaya laba gabdho isdagaalsan ama iskhilaafsan dadweynaha iyo bulshada soomaaliyeed ay aada u jecel yihiin maadaama aan safar ahaa waxaan garwaaqsaday ama aan damiirkaygii yacni iiray horta adduunkan meesha laga raadinayo ma jiro waxaa islahay safaraa tahay
waxaan wuxuu kugu jiraa aalad YouTube ah wax ka baxaya ma ahan waxa laga yaaba in aad dhimatid dhibaatooyin kale in ay kaalo kulmaan yacni qofka sii fiirsanaya ama sii daabanayo waxaan yacni ajirna kuguma socdo.